قدوميها قولها شعبك برلمان كصومالي شيق آدن محمد نور شيق آدن مدعوبي ولي كسوغن مقالة بايدابو أيام ما انت وحا أو كل وضا جرع لقاتي قد ديگا إسكو سو حلين ملاقية دا دقن كاكونفور البد قد ديگا فرصة مدى شرك دبوشي سينتا يعلما ودين كاكونفور قلبات قدومي شيق آدن مدعوبي وفورتان كي شرك كدب كولو مكلا دوان لقاتي أراد بلشاد الرأيتك ويقوه الرأيان وضياشا دقن كا يعلما ودين ayuu maanta kulan la qaatay guddiga farsamo ee matala odayaasha dhaqanka koonfur galbeed culimaa udiinka iyo guddiga farsamada shirka dibuushiisiinta waxayna ka doodeen qiimeynta iyo baaritaano lagu soo sameeyo xal uhelidda dhacdooyin ka dhacay iyo xalinta caqabadaha kale ee taagan waxaana guddiga ay warbixintooda ku soo celin doonaan golaha malaaqyada dhaqanka koonfur galbeed guddiga farsamada shirka dibuushiisiinta iyo gudoomiyaha golaha shacabka magaalada baydhabo waxaa ka socda shirka dibuushiisiinta koonfur galbeed oo looga hadlayo khilaafka siyaasiga imidka maamul ee halkaasi ka jira shirweynaha dib-uushiisiinta koonfur galbeed ee ka socda magaalada baydhabo waxaa barbar socda shirar gooni gooni a oo xal loogu raadinayo dhacdooyinkii dhacay ee siyaasiga iimidka maamul iyadoona ay ka qaybgalayaan shirarkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta horraanta toddobaadka ee soo aadan ayaa la filayaa in lasoo gebagebeeyo shirka duboysiisiinta koonfur galbeed islamarkaana laga soo saaro go'aaman magaalada baydhabo waxaa ku wada sugan qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada kuwaasi oo ka arrinsanaya dhibaatooyinka siyaasi ee dhowaan ka dhacay halkaasi iyadoona ay suuragal tahay in qodobada qaar laysku afgartoiok tq